هيدا قربت مدو بيو قابل سنة سعودال كا مركا مقا عيدا لسو قابل لو يقانو آيو ويما يا ولا عكمو جيسي لباتا دا لو جيسان يو دادك مهاجرين تا يقو كسو غان دالكاسي ليبيا يدو سيدو كلاشاك تاين هيدا اي وحكا قابن كرتو انتي كران كيدا سيدي لوسو بدبادين لها دادكا مقافياشا يكو هيسان قيبوكا مدى دالكاسي ليبيا hay'adda qaramada midoobay oo qaabilsan arrimaha socdaalka ee IOM ayaa sheegtay in ay jiraan dadaallo lagu sameeyay bixinayo ku dhawaad 200 muhaajiriin ah oo ka yimid Soomaaliya iyo Ethiopia kuwaas oo magafiyaal ay fududahan ugu heystaan qaybo ka mid ah dalkaasi Libya sidoo kalena ay madax furasho ay ka dalbanayaan arintan ayaa soo baxday horantii bishan markii baraha bulshada la soo dhigay dhalinyaro silic ku nool oo wali baa loo geysanayo jirdil si loo helo ama looga helo madax furasho laga doonayo mas'uul u ah hay'adda IOM ayaa sheegay in muqaaladan aan la xaqiijin karin isla markaana shaki la gelin karo run ahaantooda balse ay tahay wax laga naxo goobaha lagu hayo dad ka badan 10 qof oo muuqata qol ciriiri ah isagoo intaas ku daray in darxumada iyo waliba sida qaabka daran ee dadkaasi loola dhaqmay ay ahayd wax ka baxsan bini'aadamnimada iyagoo inta xabadka dhulka loo dhigay dhagax weyn la saaray garbuduubna loo xiray halka qaarkoodna ay ka muuqatay dhaawacyada ka soo gaaray xarig ay ku xireen kooxahaasi mas'uulkan ayaa tilmaamay in tani aanay waxba ka duwaneyn ka ganacsigii dadka loo wada jiray mar haddii sii deysmadooda ay ku xiran tahay lacago gaaraysa ilaa iyo $8,000 Mareykanka sida uu sheegay isagoo dadkani markoodii hore ee safarka ay soo galiyeen ba ay soo iibsadeen wax alaale iyo wixii hanti ay lahaayeen wuxuu sidoo kale sheegay in hay'adooda ay ku howlan tahay inay helaan qaab sidii loo soo badbaadin lahaa dadkaasi dhibanayaasha iyagoo shaqaalahooda isku howlaya inay xiriiraan la sameeyaan dowladda haatan Liibiya ka jirta iyo waliba cid ka soo gacan ka geysan karta mas'uuliyiin oo hadlay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Liibiya ayaa iyaguna dhinacooda sheegay in dadkan xaaladooda ay tahay mid aad u liidata isla markaana aanay waxba ka qaban karin maadaama goobaha kooxahaasi ay maamulaan ay tahay goobo fog oo aanay dowladda Liibiya aanay waxba ka qaban karin isla markaana ay adag tahay in dadkaasi wax u qabtaan mar haddii aanay tagi karin halka lagu heesto dadkaasi dhibanayaasha ah ee badankood ay Soomaali iyo waliba dad kale oo Afrikaan ah oo ka soo jeeda qaybo ka mid ah dalkaasi Suudaan ay ku jiraan.